askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisay inaa jira ninkii furaha hayo la dilay yaa maxaa lagu dilay yaa furihii bannaanka u tuuray asnax badaa lagu dhejiyo waa dhintay kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii lagula dilaayo meeshaan lala galay ma u malaynaysaan saaka taalladiisaan dhagax dhiga inaa taallaa loo dhisa isagoo dhintay yaan dallacsiinayna isagoo dhintaan dallacsiinayna taasna waa ogaanaysaa marka ninkaas naftiisu dalka u huray hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa in waqtigiisaa galay in la badbaadiyey micna way iska imaan lahayd laakiin waqtigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taalladaan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa waa dhagax dhigaynaa maantana waa la dhisaa.